بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا توعنا ونكسن لقيستياشا نقل لقيسنا الراديو مقدشو عودك جمهورية الصومالية إذا وذاشا نقدا وانيا تلفيشك غرك الصوماليات كسو الوذا برامجك كلنا كاتدواتك وحليبان وكلاعاتك لقيستان راديو مقدشو سلامركا ناتك داوتان تلفيشك غرنكا برامجك كلنا كاتدواتك وحاين وكسو قادنا وحاين وكوفا قدنا حدبة تدواتك سيبرركا تاغن كوذا وقومي أيضا أنا كم ارتقاد نمرك مسؤولين تا أما مضحضة موضوع أمرك أن برامج كوسو قاضن أنا حوجال كوا أمدتك كلا هذا الكلام برامج كدولة دولة كانوا حين كوسو قاضن دون أما قرض لندن دول كإنجليز كوا عشرات ولا لقوا قبت الشر دولة إنجليز كم ارتقي لسوا أرمى صومالي لقاه اللي كاسوا أكيد خيب جلن مضحك كلا سعودية عالم كا وما يقوه رأيي مضحضة دولة أفريقيا هذا الشركة سوى حكسه وبحي جوانه وحن برامج كل يقدرنا فإذا الشركة نو سومالي حلا يقول لي هاي جوانا ذا كسوة بحي مهمة دردة سومالي يا عن فرصة دايمين برامج كل حمرت كوان غير قبل جليا وزير كا ودردة ورفع فينتا لكن كا دحيث كا يهرونيت دوينها مدن الجنرال عبد الرحمن عمر عثمان يريسو أيضا أنت برامج كل سعوني يعني هذا على إنه aad nagula wadaagi doontaan aragtidina ku aadan shirka London iyo go'aanada ka soo baxay qabaha dambe ee barnaamijka aan fursadooda ku siin doonaa wasiir marka hore ku soo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka bal waxaad ka Soomaalida ku dhigaysanay ama ku daawanay faahfaahin ka siisa shirka shalay London lagu qabtay بسم الله الرحمن الرحيم جيت وصاو شرتي ان شالي كويتون كيمي مغاده لندن شير محاها صوماليا عالمي يا كدعي شركات أو أي وشركة دومينيين مدحينا جمهورية فدرالية الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو رئيس الوزراء دلكاس إنجليز كا يو حقيا جود إقرام هذا مذوبي رنتي وهو هالشر عالمي آه إلا أفرتني إلا بدل إكسو قبل قلين وجديد سنة أحي صوماليا سيدي عالم كا نحو هالوجور هذيلها ولا لا لوحو جيو دولة دمدا صوماليا iyo sidii marka waxyaalaha ugu weyn mowduucyada laga hadlo waxa ugu weynaa sidii Soomaaliya looga saacid lahaa dhanka amniga oo ay ugu horeeyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u noqdaan ciidan kasban kara amniga oo looga maarmo ciidankan shisheeye ama afrikaanka ee dalka jooga laba waxa ay sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa oo Soomaaliya ay isugu filnaan lahayd oo sidii barismaadkii oo kale سدح وحي أهد إن عرمها سياسة لغا ساعدو أو سوماليا أي محوها سيدي دور الشو هال عودي هال قفا كل علاد أفر سنة سو ساعته إيو قطن بيستي وحيد إن وحي لغو هشي أي عالم كا إي سومالي دابا هشي اسكا كلا سيحدين أو أه أنا قدام سومالنا وحاني وحانا قبنينا عالم كان إي بلان قادين إن وحي إي بلان قادين إن فلين دونا مركو حاس لايه شركان وحي من وقت آد وهابون Soomaali 8 Febraayo wixii ka dambeeyay waa tii shacabku ay aad kalsooni u siiyeen madaxweynaha iyo dowladaba marka waxaan is leenahay waqti ka fiican oo shir noocan oo kale la qaban lahaa ma jiro haddana dal oo muhiim ah oo Ingiriiska oo Soomaaliya in muddaaba uu ololeynayay uu hormuud ka noqdo waa la socotaa shirkan waa shirkii saddexaad ee London lagu qabto marka shir wuxuu aad muhiim u ah runtiina aan soron karo wuxuu keenayay diilo cusub iyo in Soomaalida midnimadeedii iyo sidii hore loogu socon lahaa soo nooleeyay waa wasiir maasanta baan kugu soo laaban doonaa waxaan jeclaa daawada dhegeysteena wada dhegeysano ama aan daabano codka wasiirkii hore ee qorsheynta cabdiraxmaan caynte oo isagu ka mid ah xubnihii qabanqaabada shirkan london u joogay amaba ku hoolanaa oo si kooban isagu u faahfaahinaya xubin shirka ka soo baxay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحا قرد ويد نصر لما هذي شروينيه لندن صوماليا ومدلعو مع الموضة كالسعودي ودن كان خنتي وحا ميل اسلا ديگه قوضو بدي وشيرك كوصاب سنة عفرتا هاي ودن ووين هاي وونا خرري وونا مهم سين هاي مثل كوصاب سنة امنيگه مثل كلا بعد نروح كوصاف سنة كوبعين تلقالها كان سنحاد نروح كوصاف سنة سياسة دا يدواجيس الدستور كا iyo kan afraad oo ahaa heshiis ku saabsan qaabkii annaga iyo beesha caalamka aan u wada howlgali lahayn shirka waxaa lagu soo gabagabeeyay in shaqo la kala qaatay shaqadii la kala qaatayna waxay ahayd wixii dowladda soomaaliya ay soo bandhigatay oo ay amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ka soo bandhigtay in iyadana ay soo qabato waqti cadna uu leeyahay sidii ay u abaari lahaydna ay u caddahay istaraatiijiyadeedii iyo hawsheediiba ay u caddahay beesha caalamka ee hiil iyo hoob ballan qaadayna iyagana in ay
كسو بحان بلانتا ساي قلين او اي مددة اي سعوتو فلينتا هاولي هي دولة الصومالي بلان قادين اي فلينيسو ايغان اي تاقيران او اي حق امني قوغو هرريسو او اح ان لغي شيي مارك تي وين لا اقول هذا ان لو هيليو ان قرشي الصومالي اكو سابسانا ان هيدا امني ايو سيدو اي اشاقين دونان een iyo midkii kale ku saabsanaa dhaqaalaha dalka sida ay dawladda Soomaaliya u damacsan tahay in ay u kobciso een dabcan waa sahlan tahay in la shiro oo wax ka soo baxaan laakiin waxa adkaan doonta ee fulinta hawshaas waxaan u baahnaan doonta labada dhinac ay iska kaashadaan waana meesha ay ka soo galeyso in iyadana la isla wada saxiiday heshiis cadeyn ay qaabka la isla shaqeysanayo kaasoo ku saleysan doona in koob dawladda Soomaaliya ay yeelato hoggaaminta labo isu duwida saddex in labada dhinac ay si isla eg oo mudnaanteeda leh ay uga xisaabtamaan fulinta iyo dabagalka iyo qiimeynta dhinacyada waxyaabihii ay ku heshiiyeen waxaana lagu ballamay in lix bilood kadib haddii la idmo kulan kale oo caalami ah la isugu soo noqdo oo la qiimeeyo hawshii lagu ballamay meesha ay marayso intaas aan lagu kala harin haddii ay xitaa noqotana in farta la isku fiiqan la isku fiiqo la yiraahdo adiguna waajibkaadi waa kasoo bixi weyday adna waa kasoo bixi weyday kabacdina si aad u maadsan yahay wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta cabdiraxmaan caynte waxbana guddi qaban qaabay shirka ka mid ah wasiir haddaan usoo laabano qodobada shirka ka soo baxay muhiimad intee la-eg ay maanta u leeyihiin dowladda iyo dadka soomaaliyeedba runtii ahmiyad aada u weyna u leeyihiin oo ah kow dowladda federaalka waxay la shir tagtay qorshayaasha ay rabto in laga saacido waa markii ugu horreysa shir caalami aha noocan oo kale ah dowladda la siiyey fursad iyadoo ay kusoo bandhigto waxa ay rabto caalamkuna ay ka saacidaan waxaa dhammaaday howlihii hore oo ahaa meesha caalamku inay mashruuci rabaan soomaaliya ka fuliyaan siday rabaan ay yeelaan ayagoon dowladdii soo marin laakiin hadda waxay noqotay in muxuu ahaa xiriirkan ama heshiiskan lagu gaaray meesha in soomaaliya sida wax rabto marka waxaa la bandhigay arrimihii amniga waxaa la bandhigay arrimihii dhaqaalaha sidii lagu hagaajin lahaa waxaa la bandhigay sidii doorasho hal cod hal qof lagu gaarsiin lahaa asxaabtii ka mid tahay dastuurkii la dib ugees lagu sameeyo arrimahaas o dhan marka caalamkan waxay ballan qaadeen sida soomaaliya wax u rabto in lagu muxuu taageero sidoo kale waxaa meesha lagu ansixiyay iyadana qorshihii qaranka ee horumarinta soomaaliyeed oo national development plankii in isagan uu noqdo beesha caalamka ciddii rabto inay wax soomaaliya u tarto inay usoo marto qorshaha soomaaliya ay degsatay oo caalami ah marka waxaan is leenahay waa marka ugu horreyso shir noocan oo kale ah oo intaas leeg oo soomaali qorshaheedii la timid laguna ansixiyey marka waxaan is leeyahay waa ka duwanyahay shirarkii hore waa la socotaa shirarkii hore iyadana waxaa jiri jiray muxuu ahaa arrimaha siyaasadda si fiican iskulama fahamsaneen dadka qayb galaya maanta waxaa jira goboleedyadii madaxweynayaashoodii madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka oo inta yimid shiray isla gartay qorshaha la horgeynaya london ayagoo midaysan oo wada jira inta tageen ayay qorshahoodiina wada bandhigteen jaaliyadda shirkii loo qabtay waad ogeed siday u muujiyeen midnimada iyo wadajirka iyo sida loogu baahanya soomaaliya inay meesha ay joogto ka tallaabsato hore u socoto marka waxaan is leeyahay waa fursad qaali ah laakiin nooga baahan inaan weli sidii aan u dabageli lahayn ballanqaadyada iyo sidii aan annaga qorshayaashii soomaaliya haddaan nahay aan fushanay aan soo bandhignay aan uga dhabayn lahayn inaan hirgelino go-aanada shirkan ka soo baxay marka loo eego dhinaca dowladda federaalka ee soomaaliya waxay ku leedahay qodobada door xaggeeda ah iyo door dhanka caalamka ka imaan doona doorka dowladda xaggeeda ay yeelanayso in uu fulayo dowladda federaalka ee soomaaliya siyaasad ahaan maxaa uga degsan runtii waxaa ka tirsan kow sidii ciidanka dowladda federaalka loo tayeen lahaa loogu heli lahaa tasiilaadka u baahnaayeen hadday noqoto hubkii waa la socotaa in cunuqabateyntii in hubka laga qaado soomaaliya la codsaday arrimahaas oo dhan waa arrimo sahlaya in ciidankeenna amniga ku filaadaan si fursad loogu helo ciidanka afrikaanka noo joogo ay dalka muxuu ahaa ciidanka xoogga uula wareego amnigii nabadeed waxaa kaloo qorshaha ka mid ahaa dhaqaalaha iyo sidii loo hagaajin lahaa waxaa kaloo ka mid ah sidii muxuu ahaa doorasho hal cod iyo hal qof loo gaari lahaa
marka waxaan isleeyahay maanta maray ka haboon tahay dowladdii qorshayaasheed u degsan yihiin keliya u baahan dhaqangelin iyo fulin fulintii iyo dhaqangelintan beesha caalamku waxay saxiixeen in wixii laga codsaday ayagana ay bixin doonaan marka waxaan isleeyahay markaan aad bay uga wanaagsan tahay mararkii hore ingiriiska oo la socotay weliba xaalada ay ku jireen oo xilli doorasho ay ku jiraan inay shirkii haddana qabsoomo intaas beesha caalamkan ay ugu ololeeyaan runtii iyadana midaa dareemi karto waxaana u baahan yahay shacabka soomaaliyeed iyo dowladdaba in ingiriiska looga mahadceliyo doorkooda hogaamineed waa dalka keliya ee galbeedka ah ee safaarad weyn ku leh magaalada muqdisho shaqaysana waa dalka keliya ee tan iyo 2012-kii shirkii saddexaad maraya inay u qabtaan soomaaliya ujeeddadoodana ay tahay inay caalamka usoo jeediyaan indhaha soomaaliya marka intaas qof runtii laga heli karo waddan oo noocaas oo kale ah aad u yare marka iyagana mahad gaar ayay naga mudan yihiin qodobku aadan wasiir in si ammaanka ay ciidamada dowladda soomaaliya waxaan tahay dowladdu waxay aad ugu dadaalaysaa qaadista cunuqabateynta hubka qodobna uu ka ahaa bal dad faahiso cunuqabateyntan qaadisteedii waqtigan hadda iyo dowladda federaalk ee soomaaliya juhdiga ay ku bixinayso markaad eegto door inta le-eg ayuu ku yeelanayaa qorshaha ay dowladdu ku doonayso in mustaqbalka amniga dalka ay soomaalida kula wareegaan runtii aad iyo aad buu maaragtay kaalin weyn uga qaadanayaa haddaan tusaale ku siiyo jayka ciidanka amisom ee dagaalka ku jira waxay mar walba dhaqaaqaan haddii aysan ciidanka soomaaliya ag joogin waxaa la isla qirtay ciidanka soomaalida inay geesiyaal ka yihiin dhammaan ciidamada kale dalka jooga waxaa la isla qirtay ciidanka soomaaliya haddii ay heli lahaayeen xirfadii iyo aqoontii iyo tasiilaadka u baahnaayeen inay waddankan ku filan yihiin maanta caalamku wuxuu garowsaday inay muhiim tahay marka waxaa dhacayso ciidankii soomaaliya oo diyaar ah inay dagaal galaan rabaan waxaa lagu xiraa in amisom oo hubkii iyo tasiilaadkii haysa aa qasab looga dhigaa taas marka meeshaa ka baxaysa haddii ciidankeena hubkii la rabay ay helaan xitaa looma istaagaya ciidamada amisom waa la soconaa maaragtay amnigiina waa la sugayaa marka arrintaas ahmiyad gaar ay leedahay waxay u leedahay niyadda ciidankeena oo hadda ciidankeena waa ciidan ku xiran ciidanka afrikaanka oo ah bacdima ay haystaan hubabkii iyo wixii loogu talagalay ayagoon dhaqaaqin ciidankeena ma dhaqaaqi karaan marka taas ayaa muhiima iyo ciidankeenii annaga waxaa dhici karta hadda in meelo qaara ay dowladda u baahatay in ciidankii tatagaan oo la xoreeyo mana haystaan tasiilaadkii iyo hubka u baahnaayeen marka arrimahaasaa horta waxay keentay in mudnaan gaara la siiyo horey waa loo khafiifiyey laakiin khafiifinta naftarkeeda wuxuu keenay caqabado badan marka hadda waxaan isleenahay haddii cunuqabateyntaas la qaado soomaaliya waxay helay dalal badan oo saaxiibo yihiin oo siin kara maxaa tasiilaadkii iyo hubka u baahnaayeen kadibna waxay noo sahlaysaa in ciidanka xoogga dalka uu si fiican u howlgalo amniga ka sokow arrinta dhaqaalaha iyo horumarinteeda ma waxaa jira mashaariicyo ama dhaqaale shirka looga ballan qaaday soomaaliya in la siinaayo aad iyo aad arrimaha dhaqaalaha waxaa la horgeeyay waxay tahay qorshayaal muddo ee soomaaliya la soo waday bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta africa iyo hay-adda lacagta adduunka i m f kuwaasoo ahaa habkii maaliyadda ee dalka oo la hagaajiyey maanta waxaan haysanaa system ama nidaam oo lagu maareeyo maaliyadda oo runtii caalamkuna ay qareen inuu maaragtay istaahilo in la saacido arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayd horta kow si soomaaliya ay u hesho maalgashi ay u hesho deen ay u hesho lacago deeq ah arrimaha ugu muhiimsan ku xirnaa waxay ahayd lacagihii hore deynta lagu lahaa tiina olola fiican baa la galay oo wasaaradda maaliyaddu ay door muhiim ka qaadatay haddana maraya meel ugu fiican badbadii madaxweynahana oo ku jirtay in jaamacadda carabta dalalka ku leh deyntu ay diyaar u yihiin inay ka cafiyaan dalalkaas hadday ka cafiyaanna kuwa kalena way ka cafinayaan mar haddii deynta deymaha lagugu leeyay laga cafiyana waxaa helaysaa fursad maalgashi soomaaliyana waxaa hadda u baahan yahay waa maalgashi waa wasiir waa mahadsan tahay waxaan jeclahay inaan daawadayaasha dhegeystayaasha markaan fursadooda siino si aan u ogaano aragtidooda iyo dararkooda ku aadan shirka london iyo barnaamijka waxa ay nagala qayb qaadanaya qofka ugu horeeya khadka ku jira halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu magaca iyo halkaa joogto magacaygu waa cabdullaahi muuse waxaan joogaa magaalada muqdisho cabdullaahi muqdisho joogtaa soo dhowo kusoo dhowo barnaamijka kulanka toddobaadka oo wasiirka warfafinta marti ku yahay shirka london bal aragtidaada ku aadan iyo waxa aad dalo wadaagi lahay jira ayaa mu su-aal
horta waa salaamayaa wasiirka iyo maxaatay gaadiya barnaamijka waan salaamayaa. Haddii aan u gudbo barnaamijka, horta runtii barnaamijka shirka London ka dhacay waa shir aad u fiican oo Soomaali dila fiican u sameynaya marka la fiiriyo. Dowladda Soomaaliyana waxay la tagtay qorshooyin aad u wanaagsan oo runtii ah qorshooyin dhaxalgal ah ama istaraatiijiyad cad oo dhanka amniga ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay codsatay in cunuqabateyn toobka la qaado, laakiin marka la fiiriyo cunuqabateyn toobka hamal in la qaado aniga waxay ila taarayaan in xilligeedii aan la joogin sababo jira awgood. Marka koowaad, waddanka waxaa ka jira maamul goboleedyo fara badan oo runtii mid walba itijaah ama uu leeyahay direction keligiisa. Markaad fiiriso ciidamada jooga Jubbaland dowladda kama amar qaataan, markaad fiiriso ciidamada jooga Puntland dowladda kama amar qaataan, waxaasoo dhan waxaad moodaa inaanay dowladda ka wada amar qaadan. Markii hore inta la sameeyo ciidamo isku dhafa oo midaysan oo dowladdu leedahay, in itijaah gooniya la sameeyo oo markaas barnaamijka la daboqo ayaa ila fiicnaatay. Waa garta ra'yigaaga, su'aal haddaad qabto. Saan weydiinayo wasiirka xitaa shalay markii aan dhegaysanay barnaamijka, runtii waxaan dareemaynay wadamada deriska Soomaaliya deriska laha horey inay xoogaa uga cagajiidi jireen in Soomaaliya cunuqabateynta laga qaado, laakiin hadda ay ayagu codsanayaan. Marka maxaa is leedahay, maxaa soo dedejiyay inay hadda ayagu codsadaan aad leedahay? Dalalka deriska ah codkooda ay ku biiraan in Soomaaliya cunuqabateynta laga qaado, maxaa soo dedejiyay? Waa maasan tahay wasiirku waa kaga jawaabdaan wasiir dhar qofoodan isku xijinaya si hal mar aan uga wada jawaabno dhoktor Suukaya Beeqaasamo qofka kale ee ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Maxay halkaa joogto? Cabdicamar Siyaad joogo degmada Bucaale gobolka Gediid. Ku celi magaca? Cabdicamar Siyaad. Cabdi, soo dhawo Cabdi Bucaale joogta, ku soo dhawo barnaamijka. Ra'yi su'aal maxaa la wadaagaysaa? Waxaa rabaa sirkinaan saar xayaato barnaamijka hadda Soomaali waxaa la odhanaya qaashita Ingiriiska in laga inay ka sheegato in laga in laga qaado nabadgelyada hubka. Ku celi. Soomaali waxay ballan qaaday shirka Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay in laga qaado hay-adda cunuqabateynta hubka. Marka waxaan weydiinayaa wasiirka, haddii cunuqabateynta laga qaado ma laga yaabaa in hubkaas loo isticmaalo xag dabin ama xagga argagixiso u qaangalo dowladda ay. Waa mahadsantahay Cabdi. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa qofka kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa maxay halkaa joogto? Waa u magacay waxaa dhaha injineer Maxamuud Cabdi Dege, waxaan joogaa degmada Doolo gaar ahaan gobolka Gedo. Maxamuud Doolo waa joogtaa, ku soo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su'aal waxaa murti ku ah wasiirka rafanta shirka London maa ka hadleen, maxaad nala wadaagaysaa? Marka horta waxaan salaamahayaa bahda sefiga qaranka ugu horreeya gaadiyaha Daame Daahir Cabdiraxmaan Daahir Jeysow iyo sidoo kale wasiirka rafinta iyo hanuunka weynaha Cabdiraxmaan Yuusow. Waxaan dhihi lahaa, waxaan weydiin lahaa haddii ay noqoto in laga qaado Soomaaliya cunuqabateynta oo madaxweynaha codsaday, haddana aan dareemin anaga ilaa shala aan ku sharxay barnaamijka ilaa dakhada shirka uu furmahayay, ma laga adkaan karaa nimankan haddii hubka cunuqabateynta laga shaqaado? Inkastoo hadda ay dhib badan uu jiro oo isku xirnaansho xoog badan hadda ayna fikirin dhanka maamul goboleedyada dalka uu hadda ku jiro haddaad si kooban ugu jawaabto Cabdullaahi Muqdisho joogay marka hore talo soo jeediyey, marka labaadna wuxuu ku weydiiyey su'aal ku saabsan in dalalka deriska codkooda ku biiriyaan maanta in Soomaaliya cunuqabateynta laga qaado, maxaa sababa ay dowladdu u aragtaa? Aad iyo aad waa aada horta u mahad celinaa Cabdullaahi, muxuu ahaa Muqdisho jooga, Cabdi oo Gurceel jooga, iyo Injineer Maxamuud oo Gedo, dhammaantoodna arrimaha ka hadlaya horta arrimaha cunuqabateynta waana isku dhadhawaayeen. Kow, waxay walwal ka muujiyeen hadda xiriirka gobollada iyo sidii loo hubin lahaa in qorshahaas uu noqon karo qorsho miro dhali kara, lagu guuleysan karo. Iyo Tigi Cabdullaahi oo ahay dowlad go muxuu ahaa dowladaha dariska ayagana hadda codsaday. Runtii dowladaha dariska horta hadaan ku horumaro sababta ay
u codsadeen wax kale maa soomaaliya oo diyaar ah oo isla socota qorsho wadato ayaa meesha la geeyey. Wadan walbana waxaa laga sii codsaday intaan qorshaha la horgeyn inay qorshayaashaas taageeraan. Marka waxay dadaal la soo qabtay aad iyo aad maaragtay dowladda muxuu ahaa ugu dadaashay labo arrintatan oo ah cunaqabateynta hubka haddii la qaado hubka waxaa mas-uul ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka marna ma noqonayso hub dowlad goboleedyo la siinaye hub wuxuu noqonayaa ciidankii qaranka ee dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay isaga maamulaya. Muddana waxaa laga shaqaynayay intii ay socotay khafiifinta cunaqabateynta hub kasta oo la dalbado marka la keeno waxyaalaha layska rabo in la fuliyo si loo hubiyo hubkaas inuusan gacan kale gaarin. Iyadiina muddo oo sanooyin ay soo socoto waa lagu guulaystayo sababaha keenay in caalamka hadda uu ololeeyo horta arrimahaas ugu weyn iyo ta ugu muhiimsan oo ciidanka Soomaaliya inay geesiyaal yihiin waxna qaban karaan la arkay. Marka arrimahaas ayagaa marka waxaan isleeyahay wax walwala haba yaraatee ma jiro, maanta waa maalinta ugu habooneed. Haddii kale waxay noqonee ciidankan hadda 10 sano noo joogo inay weligood iska joogaan dalka, taasna macquul maaha. Dalka Soomaaliya iskale Soomaaliya inay amniga iyada soo ceshato ayaa muhiim. Mar haddii taas la helnaan waxaan isleeyahay waxa waaye aad baa looga guulaysanayaa kooxaha argagixisada. Udir, haddaan si kale u dhigo, sida maxamuud su-aashiisu waxay ahayd ma laga adkaan karaa haddii cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado hubka Al-Shabaab iyadoo isfaham ay gaarayaan dowladii maamula. Marka waxaa rabaa inaad bal dadka la wadaagto siyaasadda ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka baa ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaabka dhanka. Runtii waa sax, madasha madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada aad baa arrimahan looga hadlay. Waxaa laysla gartay arrimaha amniga in mudnaan gaara la siiyo, in la dardar geliyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadeedka ee diidan inay muxuu ahaa system ka mid noqdaan ama ay soo dhiibaan. Waxaa laysla gartay qorshaha amniga ee la horgeeyey London oo ay dhammaan wada saxiixeen. Waxaa laysla gartay golaha amniga qaranka in maamul goboleedyada xubno laga siiyo ay ka mid noqdaan. Arrimahaasoo dhan waxa loo sameynaya waxay tahay Soomaali oo wada socota oo mid ah oo wada jir ah keliya ayaa looga bixi karaa caqabadaha iyo dhibkana haysto. Tana waxay sahlaysaa wada shaqayntii xiriirkii, waxay sahlaysaa in dowladdii federaalka ay noqoto dowlad wadankao dhan muxuu ka shaqaysa. Waad ogeeday safarkii Itoobiya oo madaxweynaha ku tegay sidii dowladda Itoobiya ay u caddaysay in dowladda federaalku ay tahay cidda keliya ay wax walba soo marayso. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo dadaal socda oo isbiirsaday dowlad goboleedyadoo diyaar ah inay dowladoodii ay fahmeen caalamka haddaad adiga hal dowlad ahayn oo kala socotid caalamka naftirkooda kuma tixgelinayo. Marka midnimada iyo wadajirkeenna runtii waa mid muhiim ah. Arrimahan waxaan isleeyahay bacdamaa heshiis iyo isfaham uu jiro oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo ku saabsan dhanka amniga iyo nabadeynta, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xasilinta dalka. Intaas waxaan isleeyahay waa fursad qaali ah oo haddii dhaqaalihii ama taageeradii caalamiga loo baahnaa la helana wadankan amnigiisa in muddo 2 sano ah lagu sugi karo ayay dowladda aaminsantahay. Wasiir ka sokow qodobada amniga iyo dhaqaalaha, shirka London waxyaabaha looga hadlay waxaa qayb ka ahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda qayb ka ah waxyaabaha laga dhowray ama laga sugayo. Waxaabay ka soo baxay marka xagga doorashooyinka, haddaad si kooban u guud marto, maxaa ka quseeyey ama doorashooyinka xaggooda maxaa laga yidhi? Waxa laga yidhi waxay ahayd qorsho guud oo ah siyaasadda iyo sidii wadankan dowladdan waxaa la siiyey loo igmay inay dalka gaarsiisay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah. Caalamku marka waxaa lala tegay sidii doorashooyinkaas ku dhici lahaayeen tallaabooyinka u baahan inay dowladdu qaado oo ay ka mid tahay hirgelinta asxaabta siyaasadaha, ay ka mid tahay muxuu dastuurkii dib eegis lagu sameeyo, ay ka mid tahay sidii awood qaybsigii heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay u qaybsan lahaayeen dhaqaalihii, ay u qaybsan lahaayeen siyaasaddii, ay u qaybsan lahaayeen muxuu ahaa kheyraadka dabiiciga. Arrimahaasoo dhan waa arrimo tallaabooyin isxigxiga oo la rabo in lagu gaaro hal cod iyo hal qof.
caalamkan waxaa loo bandhigay inay sidii hore aysan dhacaynin oo hadda ay ka duwan tahay. Dowladan cusubna ay doonayso isbeddel dhab ah, isbeddelkaasna uu yahay sidaan iyo sidaan waxu rabnaa, sidaan iyo sidaan noo taageera. Marka qorshihii ay dowladdu bandhigtayna aada baa loo soo dhaweeyey, lagana wada shaqayn doonaa, caalamkuna diyaar u yihiin inay naga taageeraan. Dib ayaan waxaan u laaban doonaa daawadayaashii dhegeystayaasha qofka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Maxaa ayaalkaa joogto? Bader Awaas Ciise, waxaan joogaa degmada Buuraha Kabaxe, gobolka Baay. Bader, Buuraha Kabaxe joogtaa? Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka oo wasiirku raafinta maktub ku yahay shirka Londonna aan uga hadlayno. Bal ra'yi su-aal maxaad nala wadaagaysaa? Waxaan idin wadaagayaa hubka cunaqabateynta Soomaali saaran. Marka maxaa hortaagan in hubka mar hore nagaga qaad, maxaa hortaagnaa? Mahadsan tahay Bader. Inkastoo wasiirku hore u macneeyay, haddana mar kale waan siin doonaa inuu si kooban kaaga jawaabo. Waxa marka hore hortaagnaaba in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Ma ayaalkaa joogto? Waxaa la yidhaha Berlin, waxaan joogaa Sweden. Berlin, soo dhawow sidna joogtaa, ku soo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka wasiirka raafinta marti ku yahay. Ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagaysaa? Inta waa idinla wadaagaya bo isi gudbo, inta waa idinla wadaagaya insha allah. Berlin T V-ga hadaaban fadlan telefoonka igala soco, soo dhawow waa lagu maqlayaa. Ayaad maxay haysteen? Salaamu calaykum. Maxaa ijawaabaa wadaadkii? Waa lagu maqlaya barnaamijka waad ku jirtaa. Soo dhawo, ra'yi iyo su-aal maxaa nala wadaagaysaa? Ra'yi waa idinla wadaagaya, waxaa idinla wadaagayaa in maxay haysteen wadankii horta maanta uusan u baahnayn khalaafiya iyo buuq. Waa ujeeda shirkii ka dhacay Ingiriiska. Rag waxaana anaga ku soo martay wadankii ilaa hadda iska gaaba Berlin, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaaba, codkiisa iska xir. Maratay maasha allah, injineerku waa salaamaya. Sweden aan joogaa maanta, daadiro konton camal aan jiraa, nolosha halkan iima qabsanayso. Qof wax soo baratay ana maanta de marin ila hadda aan dhaho wadankii waan ka rabaa inaan fatan shaqo ka helo, laakiin inaan ammaan ku helo ayaan rabaa. Injineerku waa salaamaya. Waxaan rabnaa inaan noqono dad isla wada jira oo socda oo aan kala qabneyn. Ma garatay? Marka ikaga baryayaa madaxweynuhu ilaahay idin doortay inaad ogaataan qabiil waxay iska dhigtaan. Injineerka waa salaamaya insha allah bidmilaashadi. Waaye Berlin, waa mahadsan tahay dareenkaaga aad nala wadaagtay. Qofka kale ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warama cayaalkaa joogto? Waa waxaa la yidhahdaa Saado, waxaan kaasoo wacaa dalka Switzerland. Faadumo Switzerland aad joogtaa? Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ku dhawahay adigii injineer yariisowna waa idin salaama. Waana soo dhaweyneynaa shirka London. Waa shacabka Soomaaliga oo ku faraxsanaa in hubka loo furo si dalkana lagu xurayo. Aan kasoo tagno anaga ilmaheena inta waa ku dhigtoona. Ra-iisul wasaaraha waxaa dhegaysanay khudbadiisa, wuxuu weygiyaay qof niyad jabay. Ra-iisul wasaaraha waxaa dhehnaa ha niyad jabin, anagaa garabkiina taagan. Injineer yariiso ha isdhiibina, dhib badanaa la kulmaysiin, laakiin haddana shacabka Soomaalida anagoo dhan inaan soo baxno oo idin garab istaagno, idinka xoogga dalkaan mid noqono aan diyaar u nahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku codsanaa inuu niyad jabin. Waa mahadsan tahay Faadumo. Wasiir, soo dhawow, bal markaad eegto dareenka ka muuqanaya dadka qurba joogta, laba qof oo meelo kala duwan, hadda Sweden iyo Switzerland, laba gabdhooda naga soo wacay iyo qofkii hore ee Buuraha Kaba joogay, marka si kooban dad ugu wada jawaabto. Runtii horta Bader Buuraha Kaba aad u mahadsan yahay. Waxa hortaagnaa cunaqabateynta wax kale ma aheen. Bacdamaa dowladdii dhexe anaga naga burburtay, haddana nidaamkii muddo ayaa cunaqabateyntan ay soo taagneen. Mar walbana waxaa la sugayay marxaladii ugu habboon oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhisan, dowladdii oo noqota dowlad maaragtay si wanaagsan u shaqaynayso dhammaan goboladii wixii gaara. Arrimahaas ayay ahaayeen. Arrimihiina waxaa jiray shuruudo ku xirnaa oo mar walba la rabay. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa, kow, markii dowladdu dhowr jeer codsatay in la khafiifiyey oo la yidhi waa dalban kartaa, laakiin waa inaad qaramada midoobay ogolaasho ka soo heshaan, hubkii aad keentaan meesha uu ku baxay iyo siduu u baxay la caddeeyo.
تيبا مدة تجاوب لو جري هذا تجاوب دي ولا قبحي مركو عسلان هذا هو مركو أباهنا إن هو ها إن لقاعدو عالم كانوا يوجادين إن عيدا كحوك درك سوما ليهين عيدا هدي أوه للتسيلات وسوى نفس المعرفة درك وحرين كلا إن بعدين يفادمو رنتي هذا رقم هذا علنا إن يجو جو سويدن يسويسرلاند نسوا عن درين كوزن لو داعان رنتي نوان إذا لقبنا أننا سوما لي أحكري لقب بحكر وحتاي إن ليس آمنوا دا عدني ولا سو نقضوا مدني مدر أي نقطة وحى نمذية وأن كفوا عنه حالا يرك أنك رقيبية أما أنت وزير دون ولا ما دنا قاطع تلفون هذا قف قاطع هجرة هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله يا لك جوتو هذا مبشعين جوا والحمد لله بالي رام والله رفضنا عطية كرنا وقعد نوع كعدي محمد أحمد شو ما هذا مقدش محمد أي سؤال وكسؤال وبرامج أكون كتدوات كشركة لندن يحبي كصباح كصعب سنو دير كنا في إنترنت مرتكو هاي رأي سؤال محمد لو ذا يسا سؤال بقى ويجيك أنا وزير كوال وزير بي نتحدي نقول استريمي خبك لقى قاعدة قلنا قواتين تا سيدي هو كاس مرة إلى عليك كراء الشباب وأنا إن مرول بي أوجد بجرين أن تدور العلاقات إلى كيف سجرين سير لا يهي كراء حيام عنه عاسسا كما يما كنتو إن خب في شباب قتان بعدين أي دولة دي خوة دي غالبان ما سنتها محمد وزيرك أو خالي جاو دعنا وفق كالي كوحيقا إن شاء الله إن فرصت سيو أهلا وسلام عليكم أهلا أهلا السلام عليكم وعلى السلام ورحمة الله معي الكل جوتو. والله بيت أبوي عين جوتو. ما جاية؟ لا يا محمد. عبد الله سلو وكسلو برامج شكونا كتدوات كا رأي سؤال محمد ولا ذي كذا؟ والله كسلو دبا وحال أنا عن جعله معنا أنا طلعتين وأنا كان مفوق عديته أنا نير خار وال. ما سنت يا عبد الله هذا من وصل بيرتداه ذا عملية استه برام شو كنا كدورات كإرادة موجي تي في قناة حبرتكوا وزير كوزارة الرفاه أنت لقان كذا حد كارون تدينا عنو كو إيجي ناب حبيك صوب حشر كلندن يفرض الصومالي وياه قف كلا أكو حيجة هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدب كل سلام يا الله كي أرجي وزير كوزارة الرفاه أنت برضو إسكاشين الصومالي هذا ما يعيالك جوتو ما لعيق وأقرأ عن جوا مقالات بلدوني حاولت أقول كيران. إقرأ بلدوني جبتها سولو برامج ما شاء الله أولادك وكله هاي إن أنا سؤال أول دي معي لكن وزيرك وحلي هاي إن سيدا عبد أول دين هوش من إلهي إذن قرب قراء إن عفرت السنة يسوع صعود إن شاء الله وتعالى إن ولكن أنا مرور بعض ذلك الصوماليات ويدلين يعني مرور بهر مر بارنا إنك استوعب كل أنا إن دجال هذه سكية حتى نعوح كبر كبرنا أنا كسر بربان وحنا أنا يدل كنا إني كم دولة رسمية وعادلة عفرت السنة صوت عدنا وحرجين دونا إن شاء الله وتعالى إسبدل عدنا هني دنيا الصوماليات أتبان لي السلام يا قلب تايلين وأنا هذا السؤال كل أول دي معي وزير أنت إقرأ شكرا هذا ما أنت هاي خوفك كلا كحجة هلا السلام عليكم هلا الو ورا ما عيالك جبتو ورا ما عيالك ابراهيم ابو وحن شو قد لك هولن ابراهيم هولن جبتا كسر دو برام شو كل كت دوات كا رأي سؤال ما حنا لو ذا ولا لو حن بقى هنا ما عرفت سؤال ويديو مسؤول يريسو ما يشوف بيا هدي أنا قوتين توف كسومالي اللقادو maamul goboleediya jira oo maareeyay dawladdi in sida aan ognahay dhinaca ordaya oo wadamada dariska ah ayadan dawladdu ka hor qabin iska aadaya marka hubka ma nidaamkii ee xogta Soomaaliyeed ee Soomaaliya la hadirtay allo maamul ama hubkii imaada sida hadda aan ognahay maamul goboleediyada qayb qayb maareeyay wax loo siiyay haddana hubkii qaab maamul goboleediyo loo qaybinaya marka إبراهيم وزير سولو انت استو سؤالها مركاد يكتئ ايو حاجة دارين كدتك حمى قطو تاقير هذا الدولة داعي دارين كدتك اي موجون يانو بدين هاي هذا دارين كي سؤالها بسيكوان وجوات
runtii aad aan uga mahadcelinaa dhammaan intii muxuu ahaa qadka fursadda u heshay maxamed oo muqdisho joogo, cabdullaahi afgooye joogo, iqra beledweyne joogto, iyo ibraahim holan joogo. Arrinta keliya waxay ahayd horta midda guwaabada iyo dhallinyarada oo iqra aad aan uga mahadcelinaa. Maanta dhallinyaradu waa cududa u baahan dowladnimada, waa cududa u baahan in fursadan abuurantay dalkii oo nabad noqonayo ayagana mustaqbal wanaagsan ku leh in runtii ay dowladda garab istaagaan sida ay diyaar kugu tahayna aad aan uga mahadcelinaa. Waana dareen dhallinyarada soomaaliyeed oo dhan oo aan la sheekaysta ay wada qabaan, taasna waxay nooga baahan tahay inaan idin dhiirigelino. Shaqo abuur dowladda ay diyaar u tahay samayso, muxuu ahaa marka wadajirkeenna ayaa horta horumar lagu gaaraa. Arrinta ah maxamed ee ah shabaab in hubka loo gudbiyo, horaan usoo hadalnay oo hubkan wuxuu soo maray doorar kala duwan, waxaana lagu tijaabiyey markii la khafiifiyey. Maanta marxalad oo hore oo qabiil iyo shabaab dad taageeraya iyo hadda waa laga soo gudbaa umalaynaa. Maanta waxay maraysaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan qaabaysanayno oo aan habaysanayno oo aan doonayno inay dalkan amnigiisa noo sugaan si aan uga maarano ciidankan shisheeye. Inta laga fikirayo al-shabaab iyo kooxaha nabadiidka, waxaa fursad la siinayaa in dalkan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya uusan dhismin. Sida keliya ku dhismi karana waxay tahay in la yididiilo la siiyo shacabkan ay ku kalsoonaadaan dowladdooda iyo ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan London Conference jeytow horta cana qabateen keliya ma ahayn mawduucyada looga hadlay, horeyna waa uga hadalnay. Marka aniga waxay la tahay dowladda Ingiriiska oo loo mahadceliyo shirkan iyo sidee looga faa'iidaysan karaa burbujoogta Soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga sidaan isugu xiri karnaa. Sidee habeenkii xafladda qurbujoogta ay soo bandhigeen sida ay dowladda raalli uga yihiin iyo sida midnimada madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleed usoo bandhigeen, sideen u xoojin karaa? Marka waxaan isleeyahay arrimahaas inay diiradda la saaray inay muhiim tahay. Markaad eegto xagga arrinta qurbujoogta kale, wasiir, waxaa muuqanaysaa dowladda inkastoo dadka gudaha jooga ay dadka dibadda jooga markaad eegto taageeradooda ay si isku mid ugu muujinayaan u dhiirigelinayaan, haddana waxaa jirta in qurbajoogta ay yihiin xoog dalka uu ku tiirsanaa muddadii dalka burburka uu kusoo jiray. Sidee dowladda uga faa'iidaysan kartaa maanta xooggaas qurbajoogta ay haysaa? Runtii si wanaagsan shirkii hordhac ahaa ee 10 May ee ka dhacay Londonna, madaxweynaha aad buu uga hadlay, wuxuuna ballan qaaday inuu dhisi doono hay-adda qurbajoogta Soomaaliyeed oo runtii samayn doonta isku xir kii loo baahnaa. Waa dhab muddadii dhibka jiray waxa lagu soo moodo qurbajoogta, ha noqoto muxuu ahaa biilasha ay qoysaskooda usoo diraan, ha noqoto ganacsiga ay ka abuurteen, ha noqoto sida ay mar walba aqoonta iyo xirfadda ay soo barteen ay rabaan dalkoodii inay ugu shaqeeyaan. Marka runtii adduunkan waa aragno wadamada burburka noocan oo kale ah aad waxaa u dhisay qurbajoogta oo wadamadaas. Haddana dowladdan Eritrea waxay ku dhisan tahay qurbajoogteeda bil walba canshuur ayuu qof walba oo dibadda joog iska soo gooyaa una soo diraa dowladda Eritrea. Marka runtii annagana heerkaas in la gaaro oo ay ayagii dib u dhiskii qayb ka qaataan horumarkii dalka, maalgashigaa raadinaya naftirkeeda ayagaa kaalin weyn ka qaadan kara. Marka muhiimaddaas ayay leedahay, shaqs kastoo Soomaaliyeed waa muwaadin, hadduu dibadda jooga hadduu gudaha joogaba arrimahaas dhan waa laga rabaa. Laakiin ayaga fursadaha ay haystaan darteed ayaa rajo weyn ay uga qabtaa muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Dabcan hadda markaad eegto gudaha dalka faahfaahinteeda iyo fursadaha ka jiri karaa dowladdu in qurbajoogta ay ku dhiirigeliso inay dalkooda inta kusoo laabtaan sida hadda ay yihiinba ganacsi maanta magaalada Muqdisho ka furan ama goobaha dalka xataa qurbajoogta raadkooda uga muuqdo, siyaasad dowladda uga degsan dhiirigelinta caynkaasa si ay usii socoto, saameynta qurbajoogta ee gudaha dalka ma jirtaa? Runtii waa jirtaa. Muxuu ahaa annaga hadda wasaaradda qorsheynta waxaa lagu kabay waxay tahay muxuu ahaa maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka door weyn baa uga banaan taas ah sidii aan usoo jiidan lahayn Soomaaliyeen qurbaha joogtay oo iyagana saaxiibo la ah wadamada ay joogaan iyo systemkii dhexgalay bartay si alaala sidii u keeni karaan. Runtii waa qorshayaal, laakiin annaga waa la socotaa. Hadda waxaa mudnaanta koowaad siinaynaa amnigii xasilinta.
waxaan u abuuraynaa jawi oo qof kasta oo Soomaaliyeed dibadda jira inta ku yimaado oo dalkiisa ku maalgashan karo marka arrimahaasna arrimo runtii aad maaragtay u socda iyagana waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto xaqiiqadka telefoonada qeybahooda ugu dambeeya inay fursadooda helaan qofka qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum maqal qofka kale ee qadka ku jira halo way xagga dareenka facebook ka imaanaya dadka barnaamijka tooska uga daawanaya wadamkan ayaguna iyaguna intooda badan kastoo shirka soomaalida si guud muamada ka soo baxay iyo ay usoo dhaweynayaan dowladda ingiriisku ay fursad siiso soomaaliya oo shir noocaas ay marti geliso haddana waxaa dadku ay muujinayaan dareen ku saabsan fulinta waxyaabaha shirka ka soo baxay in shirarkii hore uu la mid noqdo dowladdu ka xukuumad ahaan rajada aad qabtaan in fulinta go-aanaha shirka ka soo baxay shirarkii hore inuu ka duwanaada cigaarka ama xadda runtii saan u sheegnay shirkan aad uga duwanyahay shirarkii hore dhici jiray kow waxay tahay fursad wuxuu la kowsaday isbedelkii dalka dhacay shacabka soomaaliyeedna ay daroonkooda u muujiyeen meel walbay joogaan u taageereen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre fursadaas iyada ah inay maanta noogu soo hagaagto dowlad dalka ugu waaweyn ingiriiska in muddaha hogaaminayay arrimaha soomaaliya maantana ay shir noocan kale u qabtaan runtii waa fursad qaali ah fursadda laakiin waxa ka faa'idaysan kara waxay tahay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda oo midooba iyagoo ka wada shaqeeya sidii horumar loo gaari lahaa baraha bulshadana runtii soomaalida qurbajoogta iyo kuwa gudaha joogaba aad baan uga mahadcelinaa sida ay muxuu ahaa u isticmaalaan baraha bulshada caalamku waxaa marweynaa in la qiro soomaalidu inay ama facebook ha noqoto ama ha noqoto twitterba dadka ugu horreeya aan ku jirno marka arrintaasna waxay nooga baahan tahay inaan ololaha sii wadno sida keliya ku wadi karnana waxay tahay inaan sirkii london iyo wixii ka soo baxay taageerno qof kastoo soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa uguna baaqi lahaa in baraha bulshada si wanaagsan loogu taageero shirkaasi wixii ka soo baxay si wanaagsan loogala shaqeeyo dowladda sidii muxuu ahaa dabagal loogu sameyn lahaa ballanqaadyada la sameeyey si wanaagsan looga shaqeeyo dowladda sidii loo faafin lahaa halku dhega muxuu ahaa dowladda ee ah nabad iyo nolol haddii qof kastoo soomaaliyeed uu isticmaalo hashtag nabad iyo nolol baraha bulshada ani waxaan isleeyahay caalamkao dhan inay hal mar usoo jeesan doonaan arrimaha soomaaliyeed taasna waxaan idin ka codsanaynaa qof kasta oo isticmaala baraha bulshada inuu nala isticmaalo muxuu halku dhegaas wasiiradoodu mahadsan kahay inu mahadcelinayna mar kale fursadaada iyo waqtigaaga oo aad dadka usoo hortay aad la hadasho barnaamijkan aga qayb gashay hadda soomaaliya shirkan in la qabta aada baa loo sugaayo odan badan oo soomaaliya ay u hadalhayeen qabanqaabadiisa muddii socotay waa la qabtay waxay dadku is weydiinayaan dowladda maxaa u xiga mar haddii shirkan ladan la qabto kow horta dowladda madaxdeena qaranka waxay soo noqonayaan iyagu niyadoodu ay aada uga sarrayso sidii marka hore ay ahaayeen iyagoo soo helay ballanqaadyadii u baahnaayeen in la garabgeliyo iyagoo qorshayaashii ay degsadeen loo soo ansixiyey oo layidhi si wanaagsan baa ku socotaan waxay soo noqonayaan iyagoo qorshayaashii dowladda u degsanaa ha noqoto barnaamijkii horumarinta qorshaha qaranka ha noqoto barnaamijkii muxuu ahaa qorshe howleedka xukuumadda in waxay noo keenaysaa awalba annagoo diyaar u ahayn isla xisaabtan iyo in la dardar geliyo waxayna siinaysaa fursad ah inaan ka dhex abuurno qorshe howleed waxyaalihii ka soo baxay qorshe howleedkaasna wasaarad walba waxa uga toosan ay ka qayb qaadato kadibna shacabka soomaaliyeed lala wadaago ama isbuucii ama bishiiba loo sheego qorshayaashii la degsaday meesha ay marayaan sida loo rabo in shacabka iyo dowladdu ay isaga maaragtay wada qayb qaataan kow haddii ay sida qorshaha iyo ballanqaadka la fuliyo waxa dhacaysa marka maxay tahay waxa dhacaysa waxay tahay ciidankeena xoogga dalka oo la tayeeyo hela hubkii tasiilaadka u baahnaayeen waxa dhacaysa waxay tahay in
maamulkeena maaliyaddii dhaqaalaha la hagaajiyo oo caalamku maalgashi la keeno, dhalinyarada shaqo loo abuuro, mashaariic badan dalka laga hirgeliyo, taasna ay qoysaska Soomaaliyeed dan u noqonayso ay heli doonaan nabad iyo nolol. Waxa kaloo iyadana hoosta codta in dowladdu qorshayaasheedii lagu dhiirigelinayo in doorashooyin hal cod hal qof la qabtana ay runtii iyadana hirgelayso. Haddii ay hirgeshana, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirto dalka in la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof. Sababtuna waxay tahay si qof walba oo Soomaaliyeed uu kaalin uga qaato masiirka dalkiisa. Taasna waxa lagu gaari kara waxay tahay halku dhegeyna nabad iyo nolol oo shacabka iyo dowladda iskaashadan kana wada shaqeeya. Waad u mahadsan munadir ugu dambeyntii marka, kuna cabiraya dareenka iyo talooyinka dadku ay soo jeedinayeen iyo dareenka maanta lagu muujinayay. Adaa maanta dhan talooyin iyo fariimo dhageysanaya su-aalna ka jawaabaya. Maxaad marka ugu dambeyntii dadka dareenka noocaas muujinaya barnaamijka la socda ee Soomaaliya dalka gudihiisa soo joogaan mujeedin ujeedin lahay? Runtii ugu horeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa muxuu ahaa guushii shirkii London oo sidii loogu talagalay kusoo gabagaboobay, kana soo baxeen muxuu ahaa arrimo muhiim u ah horumarka dalka. Labo, shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan uga mahadcelinayaa sida ay ula socdeen muxuu ahaa shirkaas isaga oo ay aad qof walbaba u daneynayay, dareenkaasna ay keentay midnimada iyo wadajirkeena inuu xoogoo. Sidoo kale waxaan aad uga mahadcelinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo la-aantood aysan ogaan lahayn wax meesha ka socdo. Waa la socotaayo TV-yada Soomaaliyeed iyo idaacadaha si toos ah ama live ayay u tabinayeen, oo qof walba Soomaaliyeed meel walbuu joogo caalamka uu la soconayay madaxweynahoodii oo hadlaya, wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadlaya, ra-iisul wasaare Ingiriiska iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo hadlaya, arrimihii Soomaaliyeedna ka hadlaya. Fursadda noocaas oo kalena runtii waa adag tahay si loo helo. Labo, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dowladda Ingiriiska oo muddaba hormuud ka ahayd arrimaha Soomaaliya. Shirkan keliya maaha runtii safaaradooda Muqdisho joogto, howlaha ay wadaan dhammaan gobollada mashaariicda ay ka fuliyaan waxayna tusaysaa sida ay uga go-an tahay. Haddana qof walaal ahoo inta ku yimaada ku taageeraya, haddana ku dhahaya caalamkii oo dhan suukaa yeera si lagu taageero, runtii qof waddan laga heli kara ma jiro. Intaas waxaa sii dheer oo shacabka laga yaaba inaysan ogeyn, golaha ammaanka qaramada midoobay Ingiriisku wuxuu u fadhiyay waxaa arrimaha Soomaaliya mar walba uga ololeeya. Runtii iyadana taasna uga mahadcelineyna. Ugu dambeystii, waxaa dowladda federaalku waxaa ka go-an in qorshayaashii iyo go-aanadii kasoo baxay la dhaqangeliyo la fuliyo, shacabkana waxaa ka codsanayaa inay lagu taageeraan. aad u mahadsan yahay mudane injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariiso wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska iyo hormarinta dadweynaha dowladda soomaaliya ayuu ahaa oo marti ku ahaa todobaadkan barnaamijka kulanka todobaadka ee raadiyo muqdisho iyo tv ga qaranka. waxaanu mahadcelinaa dhegeystayaasha daawadayaasha kala duwan ee waqtigooda u horay barnaamijka ay la qayb galaan ee barnaamijka la soo xiriiray iyo kuwa isku horeeya waqtiga u saameeyeen intuba. guud ahaana barnaamijkii dhegeystayaal daawadaalinta ayaan kusoo gabagabeynaya. intaa barnaamijka soo socda kulan mudaano todobaadka xigaa dualeedna waxaan idin lahaa nabadgelyo.